ولا ليال مدن يال يمروين قف ولي بوحا كسلام يا مغا عي منصب كفريو وحنا كسلام يا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I see a lot of familiar faces. I also see some new faces. This is nice. This is beautiful. It's good to be here. Thank you all. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, thank you all for joining us tonight for our campaign kickoff for the Ohio House of Representatives District 3. It's a true honor to be here as your candidate for a state representative, and I'm humbled to share my vision for our beloved community. I'm not just someone seeking your support, but a proud member of this diverse and vibrant community. My life journey started in Somalia, a place rich in culture and resilience, which has influenced my strong values and given me a sense of community and service. I'm running as a Democrat because I am a Democrat who believes in exclusivity, equality, and the power of coming together to create a positive change. Our community is made up of a tapestry of cultures, backgrounds, experiences, and my commitment is to ensure that each thread is woven into the fabric of our shared future. Ladies and gentlemen, as your next state representative, my focus will be on amplifying the voices that often go unheard. I understand the challenges many of us face. I'm here to be a champion for every resident of our district, whether it's advocating for better education, affordable housing, health care for all, drug addiction, tackling drug addiction, job growth, or economic opportunities for all. I am dedicated to working tirelessly on your behalf. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, I'm not just a candidate. I'm a father, a husband, a son, a brother, a neighbor, a businessman, someone who dearly cares about the well-being of our community. Together, we can build a cohesive community, bridges of understanding our difference, to celebrate our diversity, and to work towards a future where every one of us can thrive. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, let's move forward together in this spirit of unity. My commitment is just not a campaign promise. It's a pledge to serve with integrity, passion, and a genuine desire to make a positive impact on the lives of those I'm privileged to serve. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, I'm asking you to visit my website, DeaneyForOhio.com, to learn more about me, to learn about the issues that I hold near and dear, to register to vote, to check on your registration voter status, to volunteer as well. Brothers and sisters, early voting is fast approaching. February 21 is when voting starts. I want you to come out and vote. I'm asking you to come out and vote early. I'm asking you to vote for me. I'm asking you to support me, whether it's financially. I'm sure you can bring your friends, bring as many people as you can. Let's vote starting February 21 and on election day as well. I thank you. God bless. That being said, mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal, waxaan doonayaa inaan mid iyo labo idinka yiraahdo waxa igu kalifay ama sababta aan u taaganahay u go'aansaday inaan isu sharaxo xildhibaanimada degmada saddexaad ee gobolkan Ohio. Markaan arkay baahida bulshada ay u qabto matalaad dab ah
تاسو تصالح في عالم نغون كرتا تشيل كهالكا كبر باري كوى كودا شي يكوى كودا لندون هدوى لينو مركان اركي دلال كدالي رضا صوماليا سوغيستان اما لوغيستو او سند بسند كدم بيسى سيكور ليس مركان اركي دروغدا يدبت ايكو هاي صوبت كينا او هاكا غوستي مركان اركي نمبر كا دالي رضا حبسيادو هويغو نغضي مركان اركي لبعطة البرشيدة انك حيستا قريها محكمة ده سكول لده اذيقا عافماتك يوحي اللامل مركان اركي باهيدا اللوقبو إلا دسو حرون اما سنتر كوميونيتي قولي يحي او غلبايسان مركان اركي اذيق يبادن او اي دولد بحسو بلسي برشيدة يدو اكا قطن تهي حقنا اللي دهي مركان أركي مركان أكو قلي مركان حقيق صدي إن أنا عيدنا ينوم مقرين على ينوم قلنا أنت هاس يكد مركان أركي أيام وحنجو عن صدي إن أنا سوسو تابو حلك حل دبار نمو يتقم هذا سد هذا قبل كان هاي مدن يالي مرغوين كوميونيتي جينا واحد جرا فوين بدن أما وحيالا بدن أو وحودي مكرا أما وحودي ميا بلسي أين كبرا ركسنين مذي الله بهدان كيرا هدو أرنتا ديلالك وحا نصيب درا مغالا دان كولومبس وحا كنول ددكو دواد هل مليون وقفا سند كيلا صودا في يساند كامبا شخصي يقوه ريي اللو قدو لكولومبس وحا نقضي ويل صومالي سند كيلا صودا في شخصي يغوري اسما شخصي يغوري كولومبس لوغو ديل نوو دورم هادي ماشو دورم هاك سو جيدي وها هو هاويل سوماليا وها لورني حسن حسن دور لوات جربوها حسن وها ديلي ويل كلا سومالي سند كان قفكي يغوري سي اي مغالدا لوغو ديل هل كان مليون قف كنوش هي نصيب دارو اسغنا و هو نوقدي ويل سوماليا يحيى يحيى هو ها دور لوات جرب يحيى وها ديلي قفان سوماليا هي والجنسية الكلام من داسي وحي كينيسا يعني هل مليون انت انكرنا هو الدريم الكتان وحا السببي اني دللت انه سيدشو عمل لديلو وحاوي يهوكي و very accessible مركان قولي استو هدو الهي رادو مركان قولي سنو عن الراهد هدو الهي رادو وحيالها عن سمين دونو اما انكو ترجرين او حقيقتو وحاكم دا سيدي يهوكا صلو شرعيا لها نصيب درده هو وير أنها هيستا جوجل كان أما مجال هذا هيستا وحكم ده ما أنت متكين هدو يرادو وحندون هنا صوغة تجاري مركو تقدير شيف تجاري لو جدو وحلو يدين يا permit أما driver license سو جاري ودون يوتس تجاري ما قف عن permit هيستا أما license هيستا بجاري لو أمينيا بالعكس منه وما بحر يروني را license You don't need a permit to buy a weapon. In a permit na yalato, license na yalato, mabahan hindi na koreyipsato. Wala nasib daroyin ka, haista gobal kayo na yakamitan. O mabahan hindi na tsamiso, background check. Tagbadona wa hajira, maskihiyya na fadin, o istorada nitaka koreyishka soo gadani, hub soo gadani. Marka ina an midda soo haka badalno, o hub ka sida easy ga lugu helikro, dalinti niku helikato, sida na gusha kayin lahayin, qof kin taana hub ka laga gadin, in background check lagu sameeyo in caafimaadkiisa la baaro in uu permit leeyahay in hubkan qof ka soo bixi karo oo training u haysta list uu yaraan u yahay nasiib darro midah hadda ma taalo laakiin waan ka shaqeynaynaa haddii Ilaahay raado markaan goolaysto mid kale waxa caawin laga dhawaajiyay which I'm totally okay with it in ay jirto ama aynu yeelano wax la yiraahdo isla xisaabtan هذا سومالي نهي بدنا عملنا قانو غفكم ميل ومركم كفر يسنو صح يا غربة تنوى كتا غلان تنوى كنير جمال وحان دونينا إنا نو مداس إيسان نقود دعين أنيقا وحي أن حل كان إذن لأي ماذا وما أنت عدكي نيا عالف كينا إذن ويدي سنة وح أن أهين وحي أدي قوله شي سنة ما كومينيتيكي قانو شيك هدام بر لأي ماذا وحان دونينا الإحساطن تان س
سيدا دتك قار كنا إذين قف ما يهتاد الحساب انتان مدك هلا وحان ربعين عن أري الله بكير عدو أرنتا كسابتان أوبيت كرايسيس ولا ليال مدن يالي مروين وحاد مدى إن آن برشيد أن كبرا ركسنين أوبيت كرايسيس أما دروين كاكين نيدها النقضان أفادك لا سعوتها النقضان waxaa loo baahan yahay oo arintan in ay ku baraarugaan wadaadada hooyooyinka abayaasha dhalinyarada yaani Soomaalida xukuumada waxa aad qarsato way hay exactly marka inaan arinkaas aanan dhayalsan oo masajida laga hadlo culimada ay ka hadasho hooyooyinka ay ka hadlaan arinkaas gobolka Ohio sanad waliba since 2000 kii waxa ku dhinta 5000 oo qof ayaa u geeriyooda cause of opioid crisis imagine that sanad waliba ugu banaan 5000 oo qof hadaanay ka badnayn ba ayaa u geeriyooda ama u dhinta opioid crisis ka daweynka sida khaldan loo qaadanayo aakhir waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka kale oo naga haysta guriyaha maxaan ka sameyn doonaa markaan guuleysan hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan sameyn doonaa ama soo jeedin doonaa wax la yiraahdo rent cap in aanay dadka iska leh guryaha looga jiro rentiga looga jiro in aanay increase gareynin on a monthly basis at least ugu yaraan waa inay 6 bilood qofka notice siiyaan if they want to increase your rent ugu yaraan midda kale siriga iyo state kaba waxaan kala shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo kambaniyaasha builderska ee guryaha arana waxa Soomaaliga lagu yiraahdo taxi dhaaf si ay ula xisaab si ay u dhisaan guryo jaban oo la afford garayn karo mudanayaali mar weyn inaan idin daaliyo mar waa ku yara dahan filaya muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay anigu waxaan ahay nin qabasho leh nin qabsooma ahay waalidkan u qabsooma culimadan u qabsoomi asxaabtan u qabsoomi hooyooyinkan u qabsoomi waxaan ballan qaadayaa sharci kasta oo meeshaas assembly-ga hor yimaada legislation oo community-gayada ama diintayada ama dhaqankayaga xadgudub ku ah intaanan ka codayn ama u codayn inaan kula soo laaban doono idinka inaan town hall ka sameyn doono inaan masaajidda tagi doono inaan culimada isugu yeer doono inaan idiin soo bandhigi doono wixii aan ka yeeli lahayn nooga haba sharciga wixii aad go'aamisan ama wadaadadu ku taliso waxaan ballan qaadayaa inaan qaadan doono hadduu Ilaahay yiraahdo sida Sultan Fiqi sheegay ama dad badan anigu dhal culimaana aakhiradayda duni ku iibsan maayo wax allaala wixii dhaqankayaga diintayada sharaftayada kasoo horjeeda inaan sameeyo ama ku dhaqaaqo anigoo duni nacfi kaga doonaya iga filamaysaan hadduu Ilaahay yiraahdo aakhir waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo dhammaantiin intiina ka soo qabgashay xalfadda intii soo agaasantay intii soo ajiibtay inta dib ka daawan doonta hadduu Ilaahay yiraahdo mudanayaali mar weyn brothers and sisters waxaan idin kaga baahanahay waa codkiina iyo calafkiina waxaa jira dad badan oo istiide kale ka yimaaday kuwaas nooma codayn karaan ba waxaa idin kaga baxnay calafkiina idin dayn mayno hadduu Ilaahay yiraahdo intiini degmadan degan waxaan idin kaga baxnay labadaba intiini aan degmadan deganayn waxaan filayaa inaad garanaysaan dad degmadan degan oo asxaab aad la tihiin oo qaraabo aad la tihiin qof waliba halkan fadhiyo caawa ugu yaraan 3 qof baan dul saarinaa inuu keeno hadduu Ilaahay yiraahdo doorashadu waxay bilaabanaysaa bisha 2-aad 2022-keeda
waxay soconaysaa bisha saddexaad 19 keeda oo maalinkii ugu dambeysay laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaan ka faa'iideysanaa xilligaas la yiraahdo early voting we have to come out early we have to make sure that we vote we have to make sure that we bring our friends we have to make sure that we bring our families we have to make sure that we bring our neighbors each and every one of them kana waxaan la fadhiya Natalia Harris Natalia Harris waxay u sharaxan tahay Franklin County Board of Franklin County Prosecutor's Office fadlan gabadhaas ha loo codeeyo iyadana ugu dambeyn waxaa halkaaga muuqda hooyooyinkay hooyaday macaan iyo habar yartay oo na soo booqatay oo gobolka naga soo booqatay waxaan rabaa inaad daqiiqad u istaagtaan oo u sacbisaan magaalada kusoo dhaweysan xagartay hooyo waa ku salaam la'aantood maanta meeshaan jooga maan joogi lahayn ninkaan ahay maan ahaan lahayn waxa weeye hooyooyinka gidigiin waa mahadsan tihiin walaashay fartuun beela sida sheegtay waxaa ubadka la daalay am shuur aabooy fiicanna waa jiraan oo odayaasha si ay soo yara eegayaan marka aabooy fiicanna waa jiraan waa badan yihiin laakiin waxa la daalaa dhaca ubadka waa hooyooyinka waxay naga mudan yihiin xurmad iyo sharaf hadduu ilaahay walaalayaal mudanyaal iyo marwooyin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waad idiin mahadcelinaya bahda saxaafadda odayaasha dhaqanka intiinay ka soo qayb gashay kun iyo kow jeer mahadsanidiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iskuulada horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee columbus ku yaal afur xarumood oo ku yaala wadada morris road oo kala ah dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa saraa waxaa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horreysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin barnaamijyadeena robotisku waa hal abuurro ka dheeraada fasallada deeqaha waxbarasho ee dalladda concept waa kuwa lagu kobcinayo sarana loogu qaadaya ardayda waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe kuwa collegekana iyagoo jooga dugsiga sare I started getting like some credit. Waxaan helay dhibcaha college-ka ka hor inta aan aadin college-ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college-ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college-ka. Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuulada Horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh iskuulada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylasidooda si bilaasha iyagoo ka soo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin Horizon macahadka sayniska iyo waxbarashada ee Columbus